ilaah baa mahad leh oo noo suurtogeliyay maanta inaan u diyaar garownay doorashadii muddada dheer aan sugaynay oo ku asteysan 15 May usbuuca soo socda. Mudanayaal mar weyn xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin weydiisanayaa, aan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan, inaad u hiilisaan isbeddel doonka, inaad u hiilisaan dowlad wanaagga oo ku dhisan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wadaniyadda patriotismka. Waxaad haysataan barnaamijkii isbeddel doonka socda. Waxaan rabaa inaan ka taabto xaggee ka yimid isbeddel doonka. Isbeddel doonku wuxuu ka yimid waxa la yidhaahdo isbeddel doonka fadhiidka ah ayuu ka yimid, oo taariikhdeena ku suntan aan soo aragnay, khibradeena markaan kaashanana muddooyinkii lasoo dhaafay aan ognahay wixii dalkan soo maray. Saad ogtihiinba isbeddel doonka socda ama isbeddelka socda wuxuu ka bilowdaa waqtiyadan hadda aan joogno doorashada ah. Waxaa dhasha ama aad doorataan madaxweyne cusub, madaxweynahaas cusub ma yaqaano waxa adduunka uga soo horeeya, waxaase muhiima inaan idin sheego waxa uga soo horeeya laba arrimood oo muhiima inaan ogaano ama aad ogtihiinba. Waxa uga soo horeeya la dagaalan ka shabaab iyo cadowga shabaab oo ah argagixiso international ah iyo faragelin shisheeye oo dowlado qaar ay ajende u tahay Soomaaliya inaysan cagaheeda ku istaagin. Qofkaas cusub intaas soo rogeyn yaa wuxuu bilowdaa howlihiisii kale, in uu magacaawdo xukuumaddiisa, inuu dowladdiisa dhisto. 6 bilood ugu horeeya waa isbarasho, 6 bilood ku xigtana waxa weeye waxa bilowda bulud kale instability, xasilooni la'aan siyaasadeed bilaabata. Halkaas waxaa ku kala qaybsama golaha shacabka, conflicta bilowda sanad gudaheeda waxaa laga yaabaa inuu ka baxo prime ministerkaas ama xukuumaddaasi ka baxdo. Caado waxaa ah sanadka ku xiga in la magacaabo haddana xukuumad cusub, xukuumaddaas cusubna ay jidkii hore marto 6 bilood isbarasho ah iyo 6 bilood oo political instability ah. Halkaas waxaa cad labadaas dowladood inaysan waxba qaban oo ay fadhiid yihiin. Dowladda saddexaad sanadka saddexaad bilaawgiisa waxaa la magacaabaa xukuumad kale. Xukuumaddaas markay 6 bilood jirto, 6 bilood ku xigta markii ay bilaaban rabto iskhilaafaad ama khilaaf bilaaban rabo, waxaa la xasuustaa in doorashadii 1 sano bar ay ka dhiman tahay. Waxaa la bilaabaa noocee yaan galnaa doorasho, noocee galnaa dastuurka waxaa noogu qoran doorasho qof yocoda. Waxaa la ogaadaa doorasho qof yocoda inaan laga gaarin, maxaa yeelay 2 sano lasoo dhaafay iyo barka in aan laga shaqaynin wax dowladda ama dowlad wanaaga laga shaqaynin. Waxaa loo galaa madal iyo heshiis siyaasadeed in lagu dhameeyo wixii uu na farayay dastuurka. Sanadka saddexaad waxaa lasku afgartaa heshiis siyaasadeed, halkaasna waxaa ka bilowda madal la wareegta hawshii baarlamaanka. Sanadka afraad baarlamaanka waa la xiraa, albaabada la isugu dhuftaa, mushaharna ma qaataan. Sanadka afraad sii laiskaga daba ordaayo, sanadka shanaad baa la galaa, halkaas iyo doorasho ka dhacda. Doorashadaas oo ay ku dambeyso 70% baarlamaankii hore inuu soo noqon. Halkaasi waxaan ku baranay doorasho dadban iyo noocay tahay. Dowladda ku xigta iyaduna saasay ku bilaabataa, saasayna ku dhammaataa. Xasilooni la'aanta siyaasadeed waxay dhashaa ama saamaysaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha bulshada ayay saamaysaa immediately. Arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo, bacdamaa dowladda sahaysato oo khilaafaad badan ka jiro, qof kasta oo xun wuxuu ka fakaraa sidii uga faa'iideysan lahaa waqtigaas la sahaysto aan la isxisaabinin. Musuqmaasuqa cirkuu maraa, waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoos u dhaco, maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruuriyo, dakhligii hoos u dhacaa, mushaharaad lama bixiyo, kontraadyo waxa la bixiyaa aan sharci waafaqsaneyn,
mararka qaarkoodna waxaa lala galaa kambariyo shisheeye in lala galo kontraadyo aan waafaqsanayn shuruucda dalka, mararka qaarkood dowladaha lala galaa heshiis aan waafaqsanayn maxaa ku raahdaa shuruucda dalka. Bacdama dhaqaalaan ka hadleyno World Bank-ka iyo IMF-ka iyo African Development Bank, dee lama shaqayn karto system ama dowlad aan xasiloonayn. Musuqmaasuq kaliya, musuqmaasuq uu hareeyey, halkaas waxaa dhammaada wada shaqaynta IMF-ka iyo World Bank-ka. Markii dhaqaaluhu saas u xun yahay, markii waxay saamaysaa arrimaha amniga, iyo saamaysaa arrimaha amniga. Musuqmaasuqa waa galaa, ilaa system-ka oo dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhiida. Ciidamada waxaa gala musuqmaasuq, markiibana waxaa bilowda in aan mushaaraad kala bixin iyagoo awalba mushaaraad fiican aan qaadanin ciidanka qalabka sida. Iyaguna waxay sameeyaan bacdamaha faamiliyo xaasas iyo reer iyo caruur ay leeyihiin, waxay bilaabaan waxay ahaayaan inay iibiyaan ama ciidanka ka tagaan ama aagaga ay baneeyaan. Bakhaaradii hubka yaalay suuqa la keenaa, waxa weeye waxaa ka faa'iideysta cid alla ciddiin xasilooni la'aanta siyaasadeed ama ka faa'iideysanaysa iyo nabadgelyada ay kow ka tahay shabaab iyo dadka oo qaata hubkii oo barka dambana ay ku dhammaato qabiiladii dagaal inuu ka dhaco dhexdoodii. Arms embargo waana lagu adkeeyaa, maxaa yeelay dee waxaan ahay dowlad fowda ah. Chapter 7-kana way sii socotaa. Arrimaha bulshadana saasay u saamaysaa. Shacabku waa qalbi jaban yihiin, bacdamaa dowladdeedii ay haystaan horumar inaba hayaaraatay aysan arkaynin. Musuqmaasuq uu baahsan yahay, waxay noqdaan indifference oo weliba mararka qaarkood dowladda ayay ka soo horjeestaan. Aniga oo ka faa'iideysanaya khibraddaas, waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbedeldoonka fadhiidka ah, aan aado isbedeldoonka socda. Haddana ma bilaabanna, halku dhigaan wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda aniga aan leeyahay. Waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo. Waxaan uga horeeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer, taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye, aad ku wajihi karto dagaalkan kula jirno shabaab. Waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ugu horreysay 3 sano iyo bar iyo shaqaysay, oo ahayd waqtiga ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ay xukuumad shaqayso. Taas waxay keentay political stability, keentay xasilooni siyaasadeed bay keentay. Waxa ugu horreeya aan soo celin waxay ahayd civil aviation-ka oo muddo dheer 30 sano ku dhawaad dalka dibaddiisa looga shaqeynaya, khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay, oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed. Heshiisaasi sugaya ilaa cutubihiisu kulli ay dhammaadeen. Waxaan aadnay safaro aan ku bixinay Puntland iyo Galmudug, halkaasoo dadka Soomaaliyeed aan ku soo boqornay iyo xaaladii ay ku jiraan. Waxaan noo suurtooday inaan dadka Soomaaliyeed ee galkacyo degan aan dib u heshiisiin u sameyno, oo muddo dheer ku dagaalamayay magaaladuna ay kala go'nayd. Waxaan ka shaqeynay inaan odayaashii dhaqanka isu keenno oo aan magaaladii isu furno, dagaal dambana uusan ka dhicin. Sidaasoo kale, magaalada Cabudwaaq 5 qaybood ay u qaybsanayd, 7 sano dadka isuma gudbaynin, dib u heshiisiin aan ka sameynay, ilaa haddana waa isu furan yihiin. Magaalada Marka oo ugu dambeysay, oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay, waxaan geenay dib u heshiisiin. Dib waxaan u soo celinay wadahadalkii Soomaaliya Soomaaliland. Waxaan diidnay shisheeye faragelintiisa waa diidnay pressure inala saaro, waa diidnay wax ay rabeen inaan yeelno. Maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay nolo dhaariyay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda. Taas waxay keentay inaan ku guuleysanay murankii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey. Muddo dheer kadib waxaan ku guuleysanay UN Human Rights Commission, ilaa xaaladda siyaasaddu way degan tahay oo khilaaf ma jiro, oo markii labaad nolo doortay. Waxaan ka shaqeynay oo aan aad iyo aad aan u soo dhaweynay dalka inuu galo qof iyo cod. Waad ogtihiin shaqo badan aan qabannay. Baarlamaanka waa keenay sharcigii, sharcigaan keenay waa nalaga diiday sharci kale keenay, kaasoo keenay inaan ku dhammaano doorasho dadban. Laakiin wax alla wixii awooddeeda ahaa, karaankayga ahaa, waa gaarnay.
tan ugu muhiimsan aan rabo inaan xasuusiyo dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka. 5 sano oo aan joogay baarlamaanka marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen baarlamaanka shaqadiisa waa socotay, waa la isku dayay baarlamaanka in la kala diro. Baarlamaanka waxaan xaqiijiyey mushaaharaadkooda inay helaan, shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan oo markii ugu horreysay ah. Arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalnay musuqmaasuqa, waxaan keenay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida, waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka, waxaan si toos ah oo joogto u bixinay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida, waxaan joojinay sida khaldaneed lagu bixinayay maxaan ku raahdaa kontraadyada, waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMFka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtii na siiyey oo ay ku mahadsan yihiin na siiyey budget support. Waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka, cafinta beebankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhawaad in nalaga cafiyo. Aan sugayno haddii isbedelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan, maxaa yeele waxay aamineen isbedelka socda inuu dhab yahay, waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah, yay aamineen. Saas darteed wada shaqeynteenna aad iyo aad yaan isugu soo dhawaanay. Arrimaha security-ga way saameysay, waxaan la dagaalnay iyada lafteeda musuqmaasuqa, waxaan sameynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan, waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda, waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah inkastoo yartahay. Waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida, waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal ballot oo anagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaala oo aan xakameynay. Waxaan ka xoreynay shabaab sabiid iyo caanoole oo dhigle janaale iyo marka, waxaan develop garaynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM, aan u bedelayno ADMIS oo mandate-kooda aan bedelayno, iyaguna ay insha Allah waqtigooda ka dhamaanayso 2024 waqtigooda ka dhamaanayso. Arrimaha maxaan ku raahdaa bulshada, waxaan barmood garaynaa annaga patriotism yaan barmood garaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan, rajadoodii kor baan u qaadnay, waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda, waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. 24 iskuul yaan gacantii dowladda kusoo noqotay, 65 arday yaa free ku dhigata, caafimaadka dhowr isbitaal yaa gacanteena kusoo noqotay, ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay, waxbaa loo qabtay. Arrimaha maxaa soo socda, booliska aan damacsannahay, political stability inay sii socoto, in dalku uu galo qofii cod insha Allah annaga ugu dhow wax sameyn kara, qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo, xisbiyadii inaan xoojino, in aan compete garayno security council membershipkeeda insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, oo 11 sano ka hor ee noogu dambeysay inaan u tartanno African Union leadershipkeeda. Arrimaha dhaqaalaha, debt reliefka inaan dhammaystirno oo naga cafiyo, investment iyo maalgashi xoog leh inaan ka shaqeyno blue economy, khaasatan fishery iyo agriculture iyo livestock, inaan dhalinyarada shaqo abuurka u sameyno hadduu Ilaahay yiraahdo, Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah, hadda annagu normal manihin. Arrimaha security-ga, dalka inaan ka dulqaadno arms embargo chapter 7 aan ka dulqaadno, shabaabka aan la dagaalno, hay-adaha amniga aan u kordhino mushaaraadkooda, aan dhammaystirno shaqada wanaagsan ee hayaan ADMIS oo ciidamadeena qalabka sida ay la wareegaan shaqadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.